madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa maanta lagu wadaa inuu xariga ka jiro saldhigga military ee Turkiga ka dhistay magaalada Muqdisho kaasoo lagu tababari doono ciidamada Soomaaliya. Sida ay sheegayaan wararka madaxweyne Farmaajo iyo taliyaha ciidamada dalka Turkiga General Hosi Akar oo shalay soo gaaray Muqdisho ayaa lagu sheegay inay si wada jir ah uga furi doonaan saldhigga military ee Turkiga ka tababari doono ciidamada Soomaaliya. Saldhiggan ayaa noqonaya kii ugu horreeya Turkigu kaga dhisto Afrika, waana dhismahaas ay ku baxday lacag gaaraysa malaayiin dollar. Waxaana lagu wadaa in xariga lagaga jiro ciidamo gaaraya ilaa 1500 oo askari, halkaasoo lagu tababari doono saraakiil ka socota Turkiga ayaa qayb ka qaadan doona tababarka ciidamada oo noqon doona markii ugu horreysay Turkigu ciidamo ku tababaro gudaha Soomaaliya. Saldhiggan oo ku yaala wadada aada deegaanka Jasiira ee magaalada Muqdisho oo u jira ilaa iyo 3 kilomitir, waxaana uu yahay saldhigga loo dhammaystiray dhammaan adeegyadii lagama maarmaanka u ahaa, sida goobaha lagu tababaro askarta, guryaha saraakiisha iyo askarta, xafiisyo iyo garoono lagu ciyaaro iyo goobo kale. Maanka ayaa ammaanka wadada aada Jasiira iyo qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho ayaa saaka aada loo akeeyay ammaanka iyadoo la xiray wadooyinka halkaasoo la dhigay ciidamo militariya.